سوغان سحردين او كميدا سرادين تا مقالا دابو عارم تا قبل كا تبير ايا مانتا ورباهن تا كلا لد ديگان كا قريا سمو او كميدا ديگان دا هوسي ما دي دي بيه دا مقالا دابو عيا عارم تا قبل كا تبير وعنو باق ولسدر برساب كا قبل كا تبير قدميا هاي دا قحون تيگا يا سومالي لان ايو هاي دا عالمي جاي دبليو اف بي وحانو سودان كو تلمامي براك عياشا دجان قريا سمو بين عبر يدجان dadkaas oo gudoomka laba sanadood meesha degan horena lagu keenay ay WFP u keentay 500 oo raashin ah oo kaarkoodii ay hayaan imika kaarkoodiina ay gacanta u cadda kuwa haystaan waxaan leeyahay beer abuurka la sameeyey oo laga sameeyey guryasamo haddaan hayso daakii guud wax ka jiraa ma jiraan dadkii way degan yihiin sidii bay u degan yihiin kaarkoodii way haystaan waxaan leeyahay mari saabka gudoomiyaha barakacyaasha waxaan leeyahay dadka xuquuqdoodii uu la lumiyey ee meel kale la mariyey ha loo soo celiyo xuquuqdoodii oo WF B baa soo bixisay oo iyaga waxaan ku qornaayeen iyagaana lahaa ifsina way usoo dhiibtay waxa weeye waxaa leeyahay gudoomiye gudoomiyaha gobolka waxaa cadday kugu filan iyagu miiriyay soo qabteen oo ay ka soo qabteen guryasamo waayo daawan doontaa iyagaana cadday kugu noqonaysaa aniguna cadday maan ku ahay anigoo sudaatii guuda inaan laga guurin halkaa dadkiina joogaan leeyihiin ayaa ku cadaynaya gudoomiye gudoomiyaha degmada isagana waxaa leeyahay gudoomiye arrinkaas waa inaad kahawl gashaa dadka hadda abuurka lagu sameeyey ee layidhi waa laga ka soo guureen kamay soo guurin waana degan yihiin xuquuqdooda aasaasiga yaa la lumin yaa la lumin xuquuqdooda aasaasiga gudoomiyaha gobolkana waxaan filayaa hawshaa adigiyo gudoomiyaha barakacyaasha la cabdikariin hawshaa waa inaad kahawl gashaan oo hawshaa wax ka qabataan cabdijaamin cabdillaahi maxamed telefishinka caalamiga star bro hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.